محمد حسين صبريه iyadoo 4 maalin oo kaliya ay ka arsan tahay waqtigii lagu balamay in lagu soo gabagabeeyo doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaaraha awoodiisa la dhimay Maxamed Xuseen Rooble waxa uu baaq u diray dhammaan madaxda maamulada dalka iyo guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal Rooble ayaa sheegay in 4 cisho oo kaliya ay ka hartay loogana baahan yahay maamulada dalka inay soo dhameeyaan kuraasta harsan si loo sii ambaqaado howlaha kale ee horyaala xukuumadda. Dhinaca kale, Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inaysan jirin cid looga gambanayo dib u dhaca doorasho, waxa uuna tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay u ooman yihiin helidda dowlad ka hirgasha waddanka oo xilligan ay ka jiraan xaalado adag. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro saaxiibaday, walaalahay, dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed. Waxaan leeyahay waqtiga uu nahayaa maanta waa taariikhdu waa 21. Waxaan noo haray 4 cisho. Saan ballan qaadnay waa inaan 4 cisho ku dhammaynaa, waan garan karaa, laakiin haddaan dadaalna waa samayn karnaa. Marka kubadda dhinacaynay jirtaa soo dhammeeya sida ugu dhaqsiyaha badan, waajibna saaran waaye, waana waajib shacabka Soomaaliyeed naga saaran, cid looga gambanayo mas-uuliyaddaasna ma jirto. Soo gabagabeeya sida ugu dhaqsiyaha badan si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan baarlamaan, speaker ama guddoomiye baarlamaan, kadibna loo doorto madaxweynihii. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas aad ayay ugu ooman yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin guddiga Somaliland ee seat. Xaaladda guud ee dalka ayaa xilligan ah mid aan wanaagsanayn. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed waxa ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horreeyaan abaaro iyo kuwo kale, waxaana madaxda dalka ay go'aansatay inay sii wadaan doorashooyinka ku baxaya boqolaalka milyan oo wax loogu qaban lahaa dadka dhibaataysan. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.